waxaan u baahanahay Soomaaliland inta isla ogol oo khilaafka dhexdeeda yar yahay oo meel wada jeeda oo dhexdeedana ka tartanta oo ka loolanta haddana dadka guudka wada shaqeysa. Taana waxaynu ku helaynaa innaga oo arrimaha mabaadiga ka heshiina, waxaynu ku helaynaa innaga oo xisbiyadeenu ka heshiiyaan khilaafaadka jira. Waxaan u arkaa inaynu doorasho qabanno degdega waa muhiim, dalkaana u baahan. Waynu qaban karnaa doorasho iyadoo cidina naga caawin dhaqaale iyo aqoontoona waan qabaa. Doorashadu waxay dib ugu dhacaysaa waa khilaafka xisbiyada. Cid kale eedda lama leh. Xisbiyadu markay diyaar garoobaan ee doorashada ay ku heshiiyaan khilaafaadka, dhaqaalaha iyo talada iyo sharciyadana waa la helayaa. Nacasnimada ugu badan waxay fuulaysaa saddexda xisbi ee ku heshiin waayey inay doorasho qabsadaan ee khilaafkoodu sanad jiitamayo. Doorashada dib u dhacaysaa dhexdeenna khilaaf bay ku abuureysaa iyo nacayb dhexdeenna, waayo qofka la doortay muddo shan sannadood haddii uu kursigii banayn waado oo sida xilku martida hel la waado, kii kale kursiga si wayna colaad ku qaaday iyo nacaybka kordhay. Arrimaha dibaddana way naga dhaawacaysaadoo dad tashan kari waayey oo doorasho ku heshiin waayey dee yaa la mucaamilaya. Waxaa loo leeyahay dadka doorasho ku heshiin waayey meega har bay noo jiiday. Sidaa daraaddeed waxaan halkan doonaya inaan uga baaqo labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka ah inaanu shir degdeg ay soo nimaadno wiiga soo socda awalkiisa ugu dambeyn si aanu u gorfayno khilaafaadkan si loo dhameeyo oo dalka doorasho u galo waqtigeeda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.